oo aan ku soo booqanay dad ka mid ah dhaawacyadii qalaxii ka dhacay dowladda hoose laba maalin ka hor. Waxaan wareystay dhakhaatiirta si aan u ogaado xaaladooda caafimaad. Waxay ii sheegeen in dhaawacyada yaallo ay aad u fiican yihiin, xaaladooda caafimaadna ay fiican tahay, ay ka soo reynayaan. Maantii waxaan magacaabay guddi ka kooban 10 qofood oo aan ugu talagalay dadkii ka geeriyooday ee ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir inay la socdaan xaaladooda oo si aan qayb aan ugu qaadano dugtii, u ogaano ilmihii ay ka tageen, aan ugu tacsiyeyno waalidiintii dhalay amba xaskoodii amba ilmahoodii. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu garab istaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Dadkii ku dhaawacmay musiibadii ka dhacday gobolka Banaadirne si gooniya ayaan fiican lahay inaan ula socono xaaladooda caafimaad iyo kuwa geeriyooday, dadkii ay ka tageen amba ilmahoodii amba waalidkoodii. Insha allahu inta dhibatana ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana ilaahay ha caafiyo. Annagana kaalinteenna waa ka soo bixinaa, waana buuxinaynaa, waana garab taagannahay dadka reer Muqdisho, dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waa inay isku dubnaadaan, midoobaan cadowgooda, ay u midoobaan. Waxay doonayaan maalin kasta inay dadkeenna ay halakeeyaan, ay baabi'iyaan. Marka dadka noocaas ah waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, si macnaha dadka tirada yar ee ku dhex jira dadka 3 milyan iyo barka ah macnaha aan ugu guulaysano. Waxyaalaha kaliya ah oo aan ugu guulaysan karno waxaa weeyaan annagoo mid ah isku duuban. Insha allahu hada wa masti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.